dadku wax kasta way moodi karaan soo mayn garan haa in wax haddii wax meesha ka ba'aan adaa lagu qabsan karaa laakiin tuulada iyo guryaha inaad ka fogaato oo buuraha bannaanka ma aragtay oo iska seexato baalna ma jiro waa dal ammaana dhulkeeduna nijaas ma leh sida etoobiya oo kaleoo laguma kaajo meel kasta oo gidaarada laguma xaado dal daahira weeye ciiddeeda waad ku tukan kartaa anigoo magacayga xuseen maxamed saalax oo ka socda dalka etoobiya oo u lugaynaya laamiga ee barbara oo socda oo ka soo saamaysay roob la-aan oo xooluhuna ay dhammaadeen oo markaa qaxooti aada iska lugaynayaan nahay hadduu rabbi eedmo oo kaalmo soomaali weyn aan ka raadinaya oo dee ilaah baa kaalmo lehe bini aadanka kolleyba kaalmadiisii laguma meel gaadhay laakiin hadduu rabbi eedmo oo ummaddaa soomaaliyeed oo ilow ilow oon walaalaa ilaahay nahay oo isku magac nahay oo isku diin aan nahay ayaan usoo qaxnay kolkaana waa saas waa tahay walaal waxaad sheegteen abaarihii soo barakiyeen ka jiray deegaanka soomaalidu deegaan ahaan waa halkee faafanba waa gobolkii marka waxaan anigu kasoo qaxay meesha qurac mataanaha la yidhaaha oo faafan bay ku xigtaa oo waraabaley baa la yidhahaa degmadeeda waraabaley baan kasoo qaxay faafan baan soo galay faafabna sidaa kadaaligeed oo biyaha weliba jijiga u siinaysa oo markii dee annaguna waxbay noo qaban waayeen kolkaasaan qabri bayax nimid qabri bayaxna dowladda oromiya ayaa gargaar ay soo fidisay caws iyo biyo iyo dhar ciyaalka loo geliyo oo adigu ugu dheera ay keentay kabacdii raashin yarna way noo keeneen kaalmada intaasaa naga soo gaadhay soomaali weynna dee waanu ka sugaynaa oo dee taasaa naqixisay ilmaadariya waxaan kasoo lugeeyey hadduu rabbi eedmo socodkayga kasoo bilaabay qabri bayaxba kasoo bilaabay oon baabuurna aanan soo raacin aan soo lugeeyey way xubnihii kale qoysku imisee ka kooban yihiin halkee hadda se joogaan qabri bayaxba xeradii qabri bayax bay joogaanoo lix ciyaal iyo hooyadood weeye waxaan ka imid hadda berbera duleedkeedii baynu ku dhownahay inaad halkan soo gaadho muddeyntee leeg bay kuu qaatay habeenayo marka hargeysa markaan kasoo baxay waxa weeye laba maalmood iyo badh baan soo socday intaanan soo gaadhin adigu qabri bayax wixii ka soo bilooba saddex maalmood baan soo socotay ilaa wajaale wajaale markaan soo gaadhay wajaalena waxaan kasoo lugeeyey gabiley kusoo galay maalin baan kusoo galay gabiley ilaa wajaale kabacdii gabiley baan baryey maalin bay igu soo qaadatay ilaa hargeysa haddana laba maalmood weeye hadduu gabigeedaba iyo saddex maalmood shan maaha iyo laba maalmood iyo bad toddoba maalmood iyo bad baan yaan socota ku hayaan reerka degmada ay degan yihiin anigu ma jeerteen baana umar maxmuuda oo reer xirsi axmeda reerkaasaana socodkayga waxay ku egyihiin imika waxaan ku socdaa barbara barbara haddaan in yar ka shaqaysto oo reerka aan kaalmaa waxaan u diro kabacdina dee wuxuu ilaahay dee keeni karo lama garan karo ya wuu ku dhaqaajin karaa wuu dejin karaa haddii ay dejimaan ay timaadana waan degi karaa laakiin waxay ummadda dhalinyartan oromada ay ku socoto ay sacuudiga iyo badda ay ku dhammaatee iminka xitaa tarxiil inina dhammaatee doosar iyo erfiido lagu aasay internetka iyo facebooka waanu ka aragna dadku ay ku dhammaanayaan taasi qalbigaygana kuma jirto waxayna ku jirin soomaali awal waxaan u socon jiray xaggan weli halkan umaanu dhaqaaqin soo maynid garan dee kabacdi socodkaygu soomaali weynaa lana loonaado oo walaaladeeh waa nin oromo oo dhexda ayaan ku kulannay waxaan ku kulannay hadduu rabbi eedmo oo barkhadle hoosteeda oo barkhadle hoosteeda isagaaba iga sii horreeyey aniga markaan u tago raashinka way siiyaan shaha waa wixii ay ii kaalmin karaan cunaa waa lay dhiiba bay iyo dhibaato noo geystay ma jiro annagu bannaankaa markuu gobolku dhacno bannaankaasaanu seexannaa tuulooyinka waan ka soo fogaanaa ilow yacni hadday dadku wax kasta way moodi karaan soo maynid garan in wax haddii wax meesha ka ba'aan adaa lagu qabsan karaa laakiin tuulada iyo guryaha inaad ka fogaato oo buuraha bannaanka ma aragtay oo iska seexato baalna ma jiro waa dal ammaana dhulkeeduna nijaas ma leh sida etoobiya oo kaleoo laguma kaajo meel kasta oo gidaarada laguma xaado dal daahira weeye ciiddeeda waad ku tukan kartaa taamuum waad samayn kartaa haddaanad biyaanadaysan
biyo haddaad wadatana waad iska weysaysan oo iska salaadayn. wax dhibay dalka Somaliland ama ahaato ay wax noo geysatay ma jirto. anagu dadkeedii iyo dowladdeedii iyo shacabkeeduba way noo fiican yihiin. gaajadii iyo kuleelka iyo xaraadka dee ilaahay wuxuu ku kaalmeeyo waad ku kaalmo bixi waa gartay ma. laakiin raaxadii biyo qabo baa raadinaya iyo biyo barafaa raadinaya ma jirto. biyihii kululaa baraf bay kula noqonayaa markaad haraaddo. ya xareedda waxaad hesho caloosha ilaahay baa dee. laakiin hadduu kula jiro xanuun iyo waxba toona la kulmi maysid. bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tiraahdo bisinkaaad u qabato ayuu ilaahay kugu kaalmeynaya. ina allaahu min alraasiqiin.